habeen wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijka Aaway Caalamka waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin haweeneedii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqotay Itoobiya Saale Warqe Sawde ayaa maanta loo dhaariyay xilka madaxtinimada iyada oo ballan qaaday inay ka dabeynayso sinaanta ragga iyo dumarka qodobada kale ee caawa ku jira wararkana waxa ka mid ah warbixintii labaad ee muslimiinta laga tirada badan yahay ee Shiinaha waxaanu la hadli doonaa dadka soo baxsaday waddankaasi oo qoysaskoodii ka soo tagay doodda khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta shir ku soo gabagabeeyay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland kala soco BBC News Somali Televisionka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka waxaanu ku bilaabaynaa baarlamaanka waddanka Itoobiya ayaa maanta u doortay madaxweyne Saale Warqe Sawde madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya kadib markii madaxweynihii hore Mulato Tashome uu is-casilay madaxweynaha cusub ayaa ah haweeneedii ugu horeysay ee dumar ah ee waddanka Itoobiya ay yeelato haddaba doorashada madaxweyne Sawde ayaa ku soo beegmaysa un toddobaad kadib markii ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu u doortay kala bar golihiisa wasiirada dumar iyadoo wasiirka difaaca iyo ka nabadaba yihiin dumar doorashadan ayaa waxay ka dhalisay dadweynaha dhan waddankaasi ku dhalisay farxad baahsan oo laga dareemi karo baraha bulshada madaxa shaqaalaha ay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray oo uu yiri bulsho ay raggu awooda ugu badan ku leeyihiin sida tan Itoobiya magacaabista xilka madaxweyne qof dumar kaliya ma aha horumar mid horseedaysa ee waxa muujinaysa buu yiri dumarku in ay go'aamada bulshada wax ku leeyihiin haddaba waatan madaxweyne Saale Warqe oo ka hadlaysa xafladii dhaarinteeda wananya tataqiyoch setoch bamoona dibanayaasha ugu badan waa dumarka intaan xilka madaxweynenimahayo waxaan diirada saari doonaa nabadda iyo inaan abaabulo dumarka Itoobiya bamallaw aalam yimigenyu salaam wadaad yihunu iyo ragga jecel nabadda iyo dadka dunida ee jecel nabadda masfan lay indinnarabarab madraji hola hadaba si aan wax uga ogaano qofka ay tahay madaxweynaha cusub ee waddanka Itoobiya wariyahayaga Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaanu weydiinay inuu faahfaahiyo gabadhii ugu horeysay Itoobiya madaxweyne ka noqota warka Salwe waxaa la yiraahdaa waa diblomaasiyad rugcada ah 20 sano diblomaasiyad ku soo jirtay haddii sababa la fahanteed ku dhalatay 1950kii xilal kala duwan bay soo qabatay waa qof aad iyo aad mutacallimad oo dalka Faransiiska wax ku baratay jagadii ugu dambeysay oo ay haysay waxay ahayd wakiilka qaramada midoobay ee midowga Afrika oo aad sababa ayay fadhiday iminka markii labada aqali ay doorteen khudbad halkaas ay ka jeedisayna waa ila kaftantay xildhibaanada oo waxay ku tiri ha u qaadanina waqti badan inaan ku luminayo inaan sinaanta ragga iyo dumarka aan ka hadlayo waa shaqo hadda ii bilaabatay bay tiri oo kowi gabadhaani marka waxay ku biiraysaa dhowaan markii ra'iisul wasaaraha waddanku uu golihiisa wasiirada yareeyay 20 uu ka dhigay kala bar ku dhowaad ay gabdho noqdeen oo weliba wasaaradihii ugu muhiimsanaana gabdho ay noqdeen taasoo run ahaantii gabdhaha waddanka Itoobiya gaar ahaan kuwii aan la hadalnay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Afrikaba ay u arkeen inay tahay tallaabo aad iyo aad muhiim u ah maadaama hadda ay tahay keligeed gabadha keliya madaxweynaha qaaradda Afrika oo dhan inkastoo kuwa kale ay soo mareen jagada tan madaxweynaha Itoobiya waa iska ceremonial baa la yidhaahdaa oo waa magacuyaal oo xukuumadda waxaa xukuma ra'iisul wasaaraha laakiin haddana ahmiyadda ay leedahay jagadaani waxay ku tusaysaa markii ugu horreysay oo gabadha ay noqoto madaxweynuhuna wuxuu saxiixaa heshiisyada waaweyn ee waddanku uu galo iyo waxa la leeyahay wixii dowladdu ay doonayso in ay soo aqbashay inuu madaxweynuhu uu horumariyo maanta markay baarlamaanka la hadlayseen waxay aad ugu adkaysatay inay nabadda ka shaqeynayso oo maanta Itoobiya ay aad nabadda ugu baahan tahay iyada oo qowmiyadaha dalka xiisad khatar gelin karta waddanka ay maanta dhex taalo barlamaankan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee caawa booliska New York ayaa baaritaan ku sameynaya waxyaabo kale oo laga shakiyay kuwii loo diray oo lamid ah kuwii toddobaadkan loo diray xubno dimuqraadiga ka mid ah alaabadan laga shakiyay ayaa loo diray ciwaan ku yaala New York oo lala xiriiriyay Robert De Niro oo aad uga soo horjeeda Donald Trump ilaa 8 shay oo laga shakiyay ayaa loo diray 8 meelood iyo dad ay ku jiraan Barack Obama iyo Hillary Clinton
xeerarlaha guud ee Saudiga ayaa sheegay in dilka wariye Jamal Khashoggi hore loo qorsheeyay taas oo ka hor imanaysa hadalkii masuuliyiintaasi waddankaasi dhinaca kale agaasimaha CIA-da ayaa lagu soo waramay inuu dhageystay cod laga duubay dilkii wariye Jamal oo lagu dhaxdilay qunsuliyadda Saudiga ee magaalada Istanbul madaxweynaha koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa sheegay in aan lahayn wax cadeyn oo muujinaya in askartiisu ay ku kacday dambiyo dagaal waxa uu yiri hadii ay jiraan wax meel ka dhac ah in ay yihiin kiisas kooban qaramada midoobay ayaa labada dhinac waxay ku dagaalamayaan koonfurta Suudaan ku eedeysay inay ku kaceen dambiyo dagaal iyo qaar ka dhana aadanaha dowladda Britain ayaa ka muujisay walwal khatarta weyn ee xeryaha lagu hayo dad gaaraya 500,000 oo Uyghurska muslimiinta Shiinaha baaritaan ay BBC-du sameysay ayaana lagu ogaaday shabakad xaruma ah oo markaasi ku yaala galbeedka gobolka Xinjiang Shiinuhu xeryahan oo qaabdhismeedkoodu la mid yahay xabsiyo waxay ugu yeereen inay yihiin xeryo waxbarasho iyo tababaro si looga hortago la dagaalanka argagixisada wariyaha Shiinaha John Sadworth ayaa la hadlay dad ka soo baxsaday gobolkaasi qaar ka mid ah waa qoomiyadda Uyghurska ee Britishka waxaana ugu baaqeen dowladda waddankan inay wax ka qabato sidii qoysaskaasi loo caawin lahaa kuma arkaysid rag gadhaa dheer leh magaalada Xinjiang waa laga mamnuucay masaajidadiisa qaari kama baxayso oo laguma tukado laakiin cidina awood uma laha inay ka hadasho ilaalinta iyo dabagalka joogtada ah ayaana markhaati ka ah qaarkood laakiin Turkiya ayay tageen waxa ay la wadaagaan luqad iyo diin jaaliyadda Uyghurska oo ah muslimiinta ugu badan magaalada Xinjiang ninkani waxa uu yiri in aayad qur'aanka ka mid ah akhrida ayaa kugu filan in lagu geeyo xeryaha dadka lagu hayo ee Shiinaha waxa uu ka cabsi qabaa in qoyskiisu ay iminka xero ku jiraan anam dadamnin ahwaladin mana xaumi qazilguche ma garanayo meesha ay joogaan aabbahay iyo hooyaday ama walaaladay dowladda Shiinuhu waxa ay doonayaan inaanu ka baxno waxa aan aaminsannahay qowmiyaddeenna iyo dadnimadeenna qof kale oo ku jiray xeryahaasi waxa uu sheegay in lagu khasbay inuu ku heeso heesaha kacaanka xisbiga iyo inuu akhriyo sharciyada adag ee cusub ee xagjirka iyadoo la cabsi gelinayo maalin kasta qof ayaa la garaacayay laba nin ayaa joogay mid waxa uu sitay suun kan kalena laad ayuu nala dhacayay haddii aanu dhacno in aanu ruugaga ku istaagno ayay nagu qasbayeen dadka aanu la hadalnay waa kuwa nasiib kale Turkiga ayay soo galeen 2015kii ilaa waagaas warar badan oo dad la sii daayay xeryaha lagama maqal waxyaabaha aanu maqalay dabcan way adag tahay in si xor ah loo xaqiijiyo laakiin waa wax lala yaabo xog isku mid ah ayaa nala siiyey qaabka wax uga dhacaan xeryaha qaababka maskaxda laysaga bedelayo iyo ta ugu badan oo ah natiijada la rabo maaha jacayl iyo daacadnimo ay u qabaan xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha laakiin waa diidmo fog oo qayaxan and lasting resentment get on up qoysas iyo diinba waa ay saameysay markii ay beelkiis ay caruurteeda kala soo baxsatay magaalada Xinjiang inanteeda yar ee Sikine may haysan baasaboor aabaheed ayaa qorsheynaya inuu soo kaxeeyo laakiin isagiina waa la kaxaystay haddii ay iminka gabadhiisii yareed imaqlayso waxaan oran lahaa uun waan ka xumahay wax ka xumi ma jiraan mar aadan ogeyn inay nooshahay iyo in kale Xinjiang waxa aanu isku daynay inaanu booqanno xero la sheegay inay 10,000 oo qof ku jiraan laakiin horta iyada booliisku waxa ay xidheen waddo weyn waa la samaynayaa ayay yidhaahdeen meelo kale oo aanu marno ayaanu raadinay laakiin waddooyinka oo dhammi waa ay xidnaayeen goobta ay nagu khasabtay inaanu ku joojino wax yar ayay inoo jirtaa xero weyn oo aad arki karto goobaha sare ee laga ilaalinayo
محمود توردي او كسو جيدا جاليادا ويغرسكا هايستانا دلاشا انغريسا او كنو لندن ايا شيغين قويسكي ساعداد اسلاقو سارا ايا شين جانغا سببتو اولالاها او ودو All my family members had been harassed by the police security force. Dhamaan qoyskayga boolisku way dhibaan. Waxa ayna weydiyaan inay cadaadis igu saaraan inaan afkayga xirto kalmad xun aanan ka oran dawladda Shiinaha. Any single words against the Chinese government. This is my mom's, me and my brother. Rayila Abulati iyana waa jaaliyadda Weygareska fariin ayay heshay sanadkii hore loogu sheegay in hooyadeed la kaxaystay. Waxa la aaminsan yahay inay hooyadeedu 66 jir ah ilaa waagaasi xero ku jirto. Dawladda Shiinaha waxa ay doonaysaa in qoomiyadda Weygareska dunida ay ka dhamayso. Waxaan u baahanahay in beesha caalamka ay si degdeg ah wax uga qabato. Weygareska ma maqnaa ayuu Shiinuhu yiri. Wax ayaa la barayaa. Laakiin waalid ayaa la waayay, qoysas ayaa la qaatay, dhaqan, diin iyo bulsho ayaa si khalkhal ku jirta. Mar walba waxaad nagala socon kartaan bogayaga BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaallo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey iyo Soomaaliya iyo caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo BBC Somali Instagram. Weli waxaa inoo soo socda qaybta dambe ee barnaamijka Dooda Caawa oo khamiistaanu ku eegayno khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo maanta shir ku soo gabagabeeyey Garoowe. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda, Cabdulaahi Axmed Camey oo ah qora, iyo Cabdulaahi Caalim oo isna khabiir dhinaca arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waan isku soo noqonaynaa wax yar kadib qaybta labaad ee Dooda. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Dooda Khamiista ee Caawana waxaanu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa magaalada maanta Garoowe lagu soo gabagabeeyey shirka golaha maamul goboleedyada, kaasi oo warmurtiyeedkii ka soo baxay lagu sheegay inaanan dowladda dhexe aynan ku aamini karin amniga. Sidaa darteedna waxay soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in la dhiso golo mid ah, in la isku dhafo ciidamada gobollada, iyo in la sameeyo sanduuq dhaqaale, iyo weliba in la sameeyo hanaan sirdoon. Waxa kale ku celiyeen inay hakiyeen xiriirkii kala dhexeeya dowladda dhexe. Haddaba Dooda Caawa waxaa igala qayb galaya Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda, iyo dhinaca magaalada Bristolna waxaa isna khadka uga jira Cabdulaahi Axmed Camey oo ah qora ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Studiyahayaga magaalada Nairobi isna waxaa khadka uga jira Cabdulaahi Caalin oo ah khabiir dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadda. Cabdulaahi, adaan kugu hor bilaabaya marka hore Nairobi, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aasha ugu horeyso ah. Horta, khilaafkan muduu soo socday, muxuu salka ku hayaa dowladda dhexe iyo dowladaha gobollada? Horta, salka muxuu ku hayaa waxa weeye, waxaa la isku haystaa dhaqaale, waxaa la isku haystaa doorashada soo socoto 2020-ka, waxaa la isku haystaa ciidan baa la isku haystaa, waxaa la isku haystaa yaa hogaaminaya Soomaaliya. Saad u jeedid, afarta dowlad goboleed oo maanta ku shiray shirkoodu Garoowe ku dhammaaday, waxaad u malaysaa way ogyihiin niman waqtigoodu ka dhammaaday inay yihiin. Marka waxay raadinayaan sidii ay berito uga qaybgeli lahaayeen dimuqraadiyadda soo socda ee Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay Cabdulaah. Waan kugu soo noqonayaa Salaad Cali Jeelle oo studiyaha ila joogaan rabay. Salaad, dowladihii horena waa la soo shaqaysay, xoogaal baa waxaan u tahay, sartu xaggee ka qurunsan tahay? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Runtii sartu marka la eego waxay ka qurunsan tahay. Waxaad ogtaha horta dalku koox diimeedyo iyo qabqablayaa dagaal ayuu soo maray. Waxaad moodaa marka dowlad goboleedyadu inay dhaxleen qabqablayaashii, maadaama ay iyaguna qabiil salka ku haayaan. Marka waxaad ka garan kartaa, laakiin kuwaas nidaam laguma dhisin kuwan, laakiin nidaam iyo doorasho ay kusoo baxeen Soomaa inaas barbar dhigtaa. Laakiin waa saxe, waxay mar walba ay ku shaqaynayeen, ay u suurtagelisa inay baarlamaanka Soomaaliya ay soo dhisaan iyagu.
iyagoo markaas qaab shirkad ahaan isugu xiran hebel na soo saar hebel ha la reebo hebel ha soo baxiyo sidaas qaab ah mar walba waxay soo dhisayeen xibnaha baarlamaanka oo heer qaran marka maadaama hadda ay iyagu ma taqaanaa ay yihiin xilliga uu ka dhammaaday oo iyagu ay markaan ku taagan yihiin doorashadu kusoo horeyso ayay waxay keeneen marka inay dowladdii ay yiraahdaan gacanna siiya annaga reedeyna dadka tartamaya hanala ka joojiyo waan gartay waxaa la hadlayaa cabdulaahi axmed cami oo bristol qadka uga jira cabdulaahi ma la qabtaa arrinkaas salaad uu ka dhawaajiyey mahadsantaa farxaan haddaan eegno waxa halka biyaha saliidda iska qaban la yihiin waxa weeyaan mar walba lagu soo celceliyaa waa uun hab siyaasadeedka waddanka la qaatay oo laiskuwada diidan yahay qaabka fulintiisa u dhacaso oo ah federaalka dee nasiib wanaag maanta waxaaba nala jooga dee salaad oo kamid ah dadkii ugu horreeyey oo ka qayb qaatay hab siyaasadeedka markii waddanka la keenay 2004 haddaan u daadego wixii shalay toole garowga ka soo baxay laba arrimood un bay noqonaysaa arrinta ugu horreysa oo ah siyaasaddii amnigii oo halkaa ku istaagay kasoo qaad haddaa tusaale usoo qaadatay dib u eegidda dastuurka arrimihii doorashooyinka 2020 arrinta amniga ah isku dhafka ciidamada kulli halkaabay ku istaageen waxaana garab soconaysa arrintii dowladdii hore ee maxaa ahayd dowladdan ka horreysay isoo gogol xaartay ahayd inay soomaaliya dib uga noqotay hay-adda IMF ama World Bankiga miraheedii iminka la guran lahaa ee maalin dhaweed World Bankiga lacag bay soo sii deyn lahaa EU-da 100 milyan bay sheegaysay waxaasoo dil bay istaagayaan markay soomaalida is haystaan talabaadna waxa weeyaan maanta lagu baraarugsanayn ee la doonayo in lagu baraarugo waxay ku baaqeen maamul goboleedyada in dhuusamareeb bisha soo socota uu ka dhici doono shir ay iskugu yeereen wax xitaa dhaafsan maamul goboleedyada iyagoo ugu yeeray xisbiyada iyagoo ugu yeeray bulshada qaybaheeda kula duwan marka waxaad leedahay waa wax saxsan miyaad leedahay aniga waxaan leeyahay nimankan maamul goboleedyada jooga ma aha malaa'ig balse mas-uuliyadda soomaaliyeed waxay dul saaran tahay madaxweynaha shacabka ay usoo banaan baxeen baarlamaanka soomaaliyeedna ay doorteen halkaa madaxweynehaogta adiga baydhabo in lagu heshiiye habka doorashooyinka oo loogu la yiri lixdii bishii shanaad shantii bishii lixaad ayaa lagu heshiiyey 2018 waxaa la ysku afgartay habka ay u dhacayso habka xisbiyada badan waxaa loo yaqaano awood qaybsi siman proportional representation waxaa lagu xeeshiiyey liis xiran in awood qaybsiga sharcigana lasoo saaro waxay leeyihiin wada shaqayntii oo dhan dib baan ugala noqonaynaasababta ma taha mithaal ahaan naf gowracan geeda kama leexda waay mithaal ahaan waxaad ka soo qaaday shariif xasan 12 maalmood ee u hartay wax hadda taagan baan ka hadlaya 12 marka fiiri wax ma hayaal waxay yihiin adigu mandate ma haysataa aad ku taliso waa lagu doorta sooma teemkaagii waa dhammaada sooma sow inaad tartan gasho ma sow inaad haddaa tartanka ku guuldaraysata iska tagta ma haddaadad soo naqatan inaad dalka ka taliso sooma mandate ay ku talashaan aynan haysan mandatekaasay marka ka baqaya cabdulaahi caalin haye waad qoslaysaa horta waan maqlayaa walaalkay salaad calijeel caldhowreed baan wada joognay waagii horta meesha waxaa ku xisaabtantaa waxa weeye dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba dowladda lasoo doortay ma jirtay kulligood waa la keenay waxay ku imaan qaabkii 4.5 waa nidaam uun doorasho sidii hal qof hal cod maaha laakiin hal qof ha cod maaha adee labada dhinac waxaad u malaysaa inay taa ka gaabsadeen sababtoo ah meeshan dowlad goboleedyo aada bay uga gaabsheen khaas ahaan dowladda puntland oo laislahaa maanta hal cod iyo hal meel baa loo aadi doonaa aad bay uga gaabsatay oo haddeer waxaaba ka harsanba 2 bilood tan kale oo federaalkana laftirkeedu waxaad u malaysaa haddeer inay laftirkoodu ay gacan bidixinayaan rag qaarkood qaarna ay gacan midigaynayaan marka isku soo duduubo meesha waxaad u malaysaa dowlad goboleedyada cabsi bay ka qabaan dowladda federaalka ah waana waxa la taaban karo sababtoo ah haddeer electionka soo socda oo ka dhacaya maxaa la dhaha baydhabo waxaad u malaysaa dowladdu inay dhinaca tahay taasna waa waxyaalaha keentay international community inay dowladda federaalka kula taliso inay waxyaala qaarkood ay ka gaabsato waan gartay marka arrintu sartu waxay ka qurantaa meeshaas waan gartay
cabsidaas in cami haddii aan soo geliyo Bristol cabsidaa la sheegaya ma jirtaa? way iska cadday waxa la telecommunicate way ku cadeyd oo nimankii way cawdeen waxay leeyihiin madaxdii dawladdu waxay isticmaalayaan lacagtii waddanka ay u isticmaalayaan in rag ay doonayaan ay halka geystaan aragtida siyaasadeed ee madaxda maanta jooga isticmaalayaan waxa weeyaan waa aragti la wada yaqaan oo ah waa saacadda iyo waqtiga iyaga waqti kuma socda nimankan Muqdisho fadhiyo walooyinka gobollada jirana waqtiga ku socda marka waxay doonayaan madaxdii waxay doonayaan inayna waqtiga ku socodsiiyaan deetana Shariif Xasan baa u soo horeeya Cabdiweli baa ku xiga halka dad iyaga isleeyihiin waxbaad ka macaashaysaan mustaqbalka marka dhibka dadkii horena way ku guuldareysteen waan gartay caamay marka la eego laakiin inay lacag kastaba isriixan awoodda iyo doorashada soo socota inuu salka ku hayaa Soomaa qolo kastaba meeshii doonta ha fadhiday waabaday waxa way iska cadaa wax dad danta Soomaaliyeed halka in laga shaqeynin way iska cadaa madaxda Muqdisho maanta fadhiyey madaxweynihii waa la ayaa meel uu ka baxay ummada inuu isaga jiheeyaa la doonayo wuxuu ku mashquulsan yahay madaxweynaha waxa weeyaan wuxuu arki kari la yahay awooddiisa inay dhaafsan tahay inuu ka shaqeeyo doorashada 2020 balse ay tahay in ummada Soomaaliyeed u dil dhibaatadan ka wada bixiyo Nairobi ma la qabtaa fikirkaas oo walaalkeen leeyahay walaal meeshan waxa jira waxa weeye aqalka sare ayaan dhawayto qoraal buu soo saaray oo isku dayay inuu xal u raadsho salku meesha waxay ku haysan waxa weeye dawladda federaalka ah oo aad u maleysid dawlad goboleedyada inay yeesayaan iyaguna ay isleeyihiin adigu qori qori ku taagba meesha taagan saas haday taagan tahayna waxaan u maleyn labada dhinacba meel ma gaarayaan si ay ku socoto waxaana u maleysaa dadka waxgaradka Soomaaliyeed oo aqoonyahanka in ay loo baahnaa in la isticmaalo khaas ahaan in xal raadsho dawladdu waxay tiri dhul shisheeye lagu meeshiin doono waana ma xuma arrin saxa weeye laakiin meesha waxa taagan waxa weeye xal baa loo baahan yahay salad xal baa loo baahan yahay la leeyahay sidaan in la isku horfadhiyo maaha horta sideeda xalku wuxuu yahay iyaga waxaad ogtahay gogolaha loo fidiyey arrinta corruption-ka laga waramayana odada dawlad goboleed kasta waxa ka tartamaya oo tafaxiitay oo raba inay kursiga ku guuleystaan waa dadka deegaanka u dhasha ama dawladda dhexe ha ka tagaano ama gobol kale ha ka tagaano laakiin koonfur galbeed waxa u tartama dad reer koonfur galbeeda cid loo guday oo markaas iyadu inay xilka iska heshay loogu talagalana ma ahane nin walba doorashada hadba say ugu dhacdo nasiibkiisa waa waxaa soo heray madaxweynuhu waxaad ogtahay gogol uu fidiyey waan gartay markii horena bay dhaba iyadu nabad la yahay laga tagay ee lama diririn laakiin sidaa maqlaysay wuxuu leeyahay camisaad maqlaysay wuxuu leeyahay madaxweynihii la rabay inuu horboodo ayaa dadkii in la isku keeno rabay ayaa fadhiyuu leeyahay hadda madaxweynuhu markii la isugu tagay meesha la yiraa baydhabo oo ka qayb galay watii lagu soo heshiiyey hanaanka doorashada iyo waxa loo yaqaano khayraadka xalku wuxuu yahay inay dawlad goboleediyadu ay ogolaadaan aqalka sare baaqiisa iyo madaxweynaha wasiirada loo xil saaray oo golaha wasiirada u magacaabo Raysal Wasaaruhuna inay gogoshaas ka soo qayb galaan si arrimaha Soomaaliya loo xaliyo ceelkana iyagu Soomaaliya uguma jiraane dawladda dhexe ceelka ugu jirta marka waxaa la rabaa qofka ceelka ku jira in biyaha laga sugo Cali Salaad aad baad u mahadsan tahay Salaad Cali Jeelle Cabdullaahi Cami iyo Cabdullaahi Caalin adinkuna aad iyo aad baad kaga mahadcelinayaa barnaamijka kasoo qaybgalkiina inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa aad ku mahadsantihiin daawashadiina intaanu mar kale habeen dambe dib u kulmayno dhammaantiin waxaan idinkaga tagaynaa sidaa iyo habeen wanaagsan